iyadoo xaaladda abaareed ee dalka ka jirta marba marka ka dambaysa ay ka sii darayso isla markaasina dadka xoolo dhaqatada ah ee gobolka Sanaag ay hadba u guurayaan halkii roobku ka hilaaco iyadoo aanay dirsanaynin wax sahana ayaa dhawaan waxaa u booqasho ku tagay deegaanka qodax dagaarood oo hoos timaada degmada Ceergaab waxana aan halkaasii kula kulanay qoysas deegay goobtaasi oo ka mid ah deegaanada roobku ku hooray hase yeeshee abaarta jirta awgeed aan wax geeda ka soo saarin waxana deegaanadaasi isugu yimi qoysas tira badan oo isaga soo guuray bariga koonfurta iyo galbeedka gobolka Sanaag kuwaasi oo baabuur xamuula ay soo daad gureeyeen hadhaagii xoolihii abaarta ka badbaaday oo aan socon karaynin iyadoo qaar ka mid ah xoolahaasina dariiqa ku soo nafbixeen muddadii ay safarka ku jireen haddaba waxaanu wareysanay qaar ka mid ah qoysaska halkaasi ku soo guuray oo fajaxiya makaag ay ku noqotay wixii ay halkaasi kala kulmeen waxayna sheegeen in baahiyaha ugu waaweyn ee haatan haysta ay yihiin cunno iyo hoyla'aan kaltum buu wax nooga warantaa in roobka idin helay intu leeka roobkan hel roob iyo baan badnayn buu aha roob koobana wuu aha roob dadkii isugu yimina wuu aha xoolaha aan hor u haysanay deegaanka hadaan unahay hore uga dhamaadeen xeer wax yarbaasi jooga waxay ahaydna roobabkii bay badidood raaceen waxna kama soo bixin bal dadka idin soo guurayay intay leegihiin dadka noo soo guuray aad bay u badan yihiin ila saddex casho intii roobku daabiga waardu ma kala goyn habeen iyo maalinna waa soconaysay dadkuna waa dad aad u jilicsan oo aad u tabaalaysan iyaga iyo xoolahoodiba markay arkaan inaan meesha waxba ka soo bixin maxay diga daataan waa iska gawaardina waa qubtaa waa iska daataan waa iska dhulkaas iska macluusha xoolaha intii badnayd halkaas kaga sii socota ay wateen maxaad ugu baaqaysaa xukuumadda dadka muxsiniinta ah dadka inay waxtaraan baan ugu baaqaya anagu waan soo guuray waxaanu ka soo guuray markii hore geedigii hore degmada la dhaco Elfwiin in badan baan soo soconay dhulka baabuur ku mareynay loo ku mareynay xoolo way naga dhamaadeen haddana waxaan ka soo guray bixin markii aan ka soo guray waxaan wadanay aad saddex tira adeer waxaan nooga haray soddon neef iyo laba dabeera haddana waxaan u degnay degmada la dhaho qodax doog baan uga soo guray gaari baan ku soo reeyay $200 buu naga qaatay BMO iyo calaf kale kama aan cunin xirana kama aan helin dhul bannaan baan u yagleelalayna baahidayada haddii ugu weyn aanu muslimiinta ka caaw ka codsanayna naga caawiyaan waxa weeye raashin la'aan biyo la'aan gaadiid la'aan tabcaan ka noocaas anaga na haysta hadeer waayahay xoolihii markaad soo rarteen bal waxaad iga baray oo bixisaa maxaa dhintay may ku wada yimaadeen intee weeyisay intaa hadeer ku waxaad may arigaan markii hore soo rarnay lixdan buu ahaa soddon unba hadeer noo noolo halka noo daaqaya wixii kale way baqtiyeen ka soo gurtay meesha ayuu ka cadday iyo wixii ka hooseeya ilaa soo gurtay ummadu ka soo kacday ummadu way iska soo filay roobku ma filay sahna ma isoo tagin dabeedna roobku qabta bay tiri markay naf ilaahay u yaabeen haddii markaa dadku xaydi soo qaadeen waxaana dadka baabuur saas iska soo koray maxaan ila ka qaaday adiga waxay soo qaadeen way baqteen dadkii xitaa siiriyo isbu gaari markaa dadku jeetu taakul u baahiyay wuxuu u baahan yahay taraashin u baahan yahay wax la yar markuu ku qaysa wax dhahanaya waa la kulantay daawada hiddeen la baarona way wanaagsan tahay oo dadka la eego dadku waa dheeg xitaa dadku toddoba bilood barqa bucabi dheer weeye xoolo loo soo shaxda loo baahay marka waxa idinku dareemi karaa cunto cuntadiba haddaad dadka ku daran oo waxa ugu diligna kula jiro halkan markaa timi oo markii hore wax islahayd roob badan baa ka daayay oo nimcaad la kulmay markaad la kulantay maxaad iminka kugu soo dhacay markaad halkaa timi waxa soo kugu soo hacay dadkood waad arkaan waa gasiirada si wax ugu noolaanaya dee ilaahay baa marka dee wax dhibaato kale ilaahna ma kulmayna waxaanu dee taraaga iyo baa nagu soo dhacay iyo dhaxanta iyo dee qabqabta dabadeed dadku deekeen aan wakagun dad iska wanaagsan bay haayeen haddii ay roobku heleen dadna dhaama oo iyana dee ama natiijada tulleeyay ama wax kharibay ma ahayn xukuma dadka in dee wax eegaan dadka la dhexmaro oo wayeelada waxa loo keeno oo la dhexmaro oo iyada dowladdu aan loogaba sheekayn ayaan aad iyo aad lagu sii baahay gaari baan kusoo guray nagu qoba gaari baa kusoo guurteen gaarigu muxuu lacag idin ka qaatay markuu halka idin keenaya $200 imisa boqol $200 buu idin ka qaatay xoolihii ka waran jidka iyagu ma safe leh markay dee waxaan kulmi jidka inta badan ku kala hadhay wixii yaraana soo qaaday kusoo raray buu wada baqteen hadda wax dhisheysay aqal oo aad halkan ka yagreeraysay yaa ugu daran maxaa sideeday haddaba idinku daran baaqe dee biyo iyo raashin naga caawiyay jaamacow adigu haddeer waxaad awood weyday inaad istaaga waan hanuunsaday ma ogtahay dee laakiin wax kale ma qabo hanuunkaasa hadee anigu magarada waayo waxaad iga warantay xagaad kasoo guurtay waxaan kasoo guuray area durdur markii aad halkan yaa idin soo saxamiyey idinku iroobba halkan
روبك وانا نمو غري دي سام سانا وانو هاي وان لو كلنا روب ولا كلنا لكن داغ لما وانو هاي ها جيد ما تشري ما حد كسو غورتي غاري غاري كسو اري هيش كا غار رو سو قاده تمي سو كا قاده غاري غاس لا دور دي هم سين وحا بريغا وحنا ها اي وحما عادان بردك ويشين ننسك قال وها وانو سو قاده imi kam haaydin ku daran oo la oran kara waxaas ugu baahi badan tii maana anagu dadku safar xoolaha safarna hadar kama safarsado hana kama qasho ana kama maaro hada waxaan u sheegaynaa dadku waa baahi baahi soo badan tahay asi kastaba haatee qoysaska halkaas ku soo guuray ayaa dadka muxsiniinta xukuumadda iyo hay'adaha samafalka ka dalbaday inay la soo gaaraan gargaar degdeg ah oo isugu jira cunno daawooyin iyo hu Cabdiraxmaan Axmed Ilsar deegaanka qodax dagaarood ee galbeedka magaalada Ceergabo